وزارة غاشان لغا حكومة دا فدرال كسوماليا يا شاعسين عيدا مدى دولة دا فدرال كسوماليا يكاول غلا قبلة دالكا لو تجيي قرشيال عصوب ويكوهو الغليان وزير كحيانك وزارة غاشان لغا سوماليا عبد الفتاح غاسم يا شاعين قرشي وري عيدا مدى ايكوهو الغلي جرين لبدلي اسلامر كانه اي جران قرشيال كلي او اي تجيين مدح دا دولة دا فدرال كسوماليا غارهان سراكيش عيدا مدى هو غامسا waxaa uu tusaaloyin u soo qaatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan shabeelada hoose oo ay ciidamadu ka howlgaleen isla markaana qorshayaasha cusub ee hoggaanka ciidanka ay dejiyeen lagu qabtay dhanka kalena waxa uu shaaciyay in gabi ahaanba la hubiyay tayada ciidamada qalabka sida taasina ay sabab u tahay in meelo fara badan oo dalka ka mid ah ay gacanta ku dhigaan qaabkii hore ay ciidamada u howlgali jireen oo ah qorshayaal inay iska dhaqaaqaan ciidamadii ama amisom ay la dhaqaaqaan kadibna ay iska soo laabtaan waxay la taataa inay meesha ka baxday tusaale ahaan markaan soo qaadno hadda janaale aw dheegle bariire iyo iyo inta lamidka ah ee shabeelada hoose ah waxaad aragteen ciidamadeena gorgor iyo ciidamada 14ka wuxuu ahaa 12ka abril inay waxa weeyaan meelaha ay qabsadeen ay sidoodii u joogaan shacabkiina waxa weeyaan waxa ay la nool yihiin ay taasina waxa keenay waxa weeyaan ciidamada tayadoodii ayaa waxa weeyaan la dhisay hoggaanka ciidankana waa hoggaan runtii waxa weeyaan aad muxuu ahaa u feejigan u fiidhoon si xikmad ah ku hoggaamiyo waagii hore waxa ay jirtay ciidamada inay weerar iska qaadaan laakiin hadda weerarka noociga weerar targets ah ayaa waxa weeyaan u badan yihiin ciidamada waagii hore weerarka lagu soo qaadan jiray iyaga inay u guureeyaan Cumar Guux Raadiyo TV ga City Jowhar